iyadoo ay abaarabaan ay ka jiraan gobolada bariga Soomaaliland ayaa haddana gobolka Sanaag yahay mid ay aafaysay abaarta halista badan ee ka jirta gobolka hadaba telefishinka caalamiga ee Star oo qasho ku tagay deegaanada bariga magaalada Ceer Gaabo sida deegaanada Dhoob Jiidali Dabobleheey Mirxido Cadduura Bixin Xaylaha iyo Haldhaagan ayaa intii aanu maraynay deegaanadaasi waxay indhaha ayagu qabanayeen dhimashada xoolaha nooc kasta ee tahayba iyadoo dadka deegaanadaasi gubay xoolo tira badan kadib markii hareeraha xiryahoodu baqtigu isturay sidoo kalena dadka deegaanadaasi waxay ka warbixiyeen xaaladooda nololeed oo ay sheegeen inay halis ugu jiraan gaajo iyo harraad inay u dhintaan waxayna Star TV u sheegeen in aan wax caawimo ah gabi ahaanba la soo gaarsiin deegaanadooda aad baan ugu mahadcelinayaa telefishinka Star oo nagu soo booqday Jiidali iyadoo maanta ay jiraan duruufo adag oo abaar ah abaartana su'aasheen abaartu waa naxaysa xooluhuna waa bulshameen dadkuna biyalaan baa wax wali soo gaaray macaawima mooy bujira waa jira ari geel loontu waafoosta been loo aduu ki joogay looda badashii nool waraaqa waraaqa kara tuur baa loo qoyaan haa looda aduu joogay arigoon habeen bari ba ma la kuwa magaalada xoolo joogaan oo miyigaan ka in horta biya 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 nootar ugu horeen waa biyo de wixii la noo dadkan xooli waa ka dhamaad totally ba wax yar ba qofal wax yar kuuna bu faraa kaga haya de wax soo gaaran ma jiraan wali anaga bur bari yaa laa laakiin bur wax ma soo dhaafaan baan u maleeynaa ma ciil fuuyin geeluna waa kaas fadhay xana waa in badna waa gubni halka wiyal gaacho iyo wiyal aan banoodayaas ku dul dhacay iyo islaama isku dul dhacay iyo ciyaalku aanu meel aanu gaadno gara weeyle de ilaahay waxaanu leenahay dawladay tiitita allah ka yeelay de yala maqnaan arno looga gaadno doogarga dawladaha waxaanu ka dalban waxaanu cuno iyo biyo waalidana oo dadiga wali inta aanu joognay wali wax gargaara iyo wax caawina midna waliga yamaano arag xooli waa dhamaade waxa joogaana eel magaadaan guriyaha loogu dhaamiya bismillaahir rahmaanir rahiim abaad dawaan haddii mudda saddex sanoodaas abaarta jirabaan hayso xoolihii way bixeen dadkuna xooluhu ku noola waxa uu quudan jiray ama wax kasta ku cunaa biyo ku cunaa ama cala ka dhigtay xoolahay ahaayeen xoolin waxa dadkii xoolihii markaa isku raqbay noqdeen wax lagu waraabiyo iyo wax dad ku cunoo labadaba waan u baahan waliga yaa waxba nalooma keenin biyo nalooma siin baad nalooma siin adduun baan lahayn adduunkaanu ku nagnay adduunkii dee socay cunno iyo biyo waxaanu ku noolaano iyo biyo dowladda hay'adaha iyo qurba joogta inay nala soo gaaraan biyo iyo baab xoolihiina way bixeen kanaan joogno iyo intay xukuntooba arigisi arigi waa dhamaaday loodi waa dhamaatay geeli iyo riyihi waa nool yihiin waxba ka nool waxaanu leenahay dhulka de abaara waa la ogyah taaso guriyo oo waa horya iyana ina suutaan oo de meka guriyo horya ila wax lagu ogaanaya in xooli isla u baxeen de ina hadee be guriyo na gargaaran oo caawiyaan oo biyaha iyo raashin kaba baatu way nagu xuntaa aminka uu naha bay noogu xun dhowr sano xoolo way xumaayeen daa dadteeda ka iyo dunyaduba way isla jilicsayeen dacday xooluhu waa baxaan oo baxdintoo iska badan intay dadku raadiyo shidaal ayaa qabaan xoogan halkada waxaan ku qotanaynaa dadku iska tabaalaysay aad u jilicsan way abaarana nafii marka dadka abaaruhu nafiyeen waxaan ku qotanaynaa in ay wixii tamar ay tari karay inay dhanka kaleena musharax xildhibaan Saciid Cabdalle Guuleed mid ka mid ah duqeytida deegaanadaasi iyo Yasiin Cali Dheere oo deegaanadaasi u tagay xogogaal u noqoshada xaaladda dad iyo dunyo ayaa dhankooda xukuumadda Soomaaliland hay'adda samafalka guddida gurmadka abaaraha iyo qurbajooga deegaanadaasi ugu baaqay inay gurmad degdeg ah la soo gaaraan dadka ay abaaru saameeyeen Saakay Axmed Maxamed Siilaan iyo uu Saakay yacni madaxweynaha uu yahay iyo madaxda gobolka iyo gudoomiyasha waxaan leenahay iyo degmada Ceer Gaab waxaanu leenahay halaal soo gaaro dadka warbiyo iyo cunto dadka halaal soo gaaro war halaal soo gaaro dadka iyo duuyada waa digada oo duuyadiina tagta wax yar baariye ka siino loodii waa tagtay xoolo meesha ugu maanaan inta aanu marayn xoolo meed bay ahayn aanu dhex maray waxaanu codsanaynaa dadka in wax lala soo gaaro in gargaar lala soo gaaro waxay leeyihiin xukuumaddu wax halaalay iyo warna nagama hayso namana soo gaadho welina maanaan arag waxna soo gaadho biyo iyo wax kale toona kama naanayn arrintaasi waa arrin la yaab leh muddana mucaawimay ku waa soconaya kulley waxba la bixinay biyanaha ahaa marka artii ilaahay baa dee abaartayna ka qaadi kara dhibaatadana ayna ka qaadi kara qurbajoogtana waxaanu leenahay iyo dadka muslimiintaaba waxaanu leenahay dhulka abaaruhu ka jiraan wixii aad tari karaysaan tara aakhiraba waad helaysaan guddida heer qaran ee gobolka Sanaagna waxaanu leenahay culimadii dadka tihiin mas-uuliyad baa dadka idin saaran awshiidinka gacantayno ku haya dadkani waxay doonayaan wixii aad tari kartaan ee abaaraha aad kaga caawin kartaan hadday baad iyo biyo tahayba idinkana waxaanu idin leenahay war way ku daba fayshanahay dadkani idinka idin sugaya jiidahaanu soo marnay sidii laydin sheegay way badnaayeen jiidaha dhoob ayaa ka mid ah waxaan soo marnay Jiidali waxaan soo marnay Dabobleh waxaan soo marnay meesha la yiraahdo Mirxido hadda waxaanu ku suganahay meesha la yiraahdo Cadduura Bixin iyo Haldhaagan aanu soo marnay xaylahana waanu soo marnay inta aanu soo marnay dhulku way isku wada dhibaato dadku dhibaa wada haysta isku mushkilad caama weeyaan xoolii way bixeen sidaa laydin sheegay dadkiina way liitaan maadaama ay xoolo ku noolaayeen biyamahay
hayaan baadna ma hayaan xoolo waa biyo la yihiin oo hadii dhul biyood ay jireen way gaadhi la yihiin dadkuna waana biyo la yihiin waana baad la yihiin ilaahay baa la weydiisanaya laakiin waxa baa dheer qeylo dheer aan u direyna ee dhamaan inta danaynaysa ee qurbajoogta deegaamada ka dhalatay ay kamid tahay iyo wax garadka magaalooyinka ku sugan iyo hay'adaha ku shaqada leh iyo gudida ee heer qaran iyo heer gobol ee abaaraha sida aad waayeel halkaan ugu nimid iyo dadka ka maqleysan jiidan aanu joogno waxa la ilaa caduura bixin wax soo gaaray biyo iyo baad koonni horeyso iyo dambeyso midna ma jirto dadkani way cabanayaan cabasho gaar ah bay cabanayaan waxay leeyihiin dawlad kamaanaan helin weliga iyo kamaanaan helin gargaar cid kalena hada ka badbaada waxaan leenahay markaa ilaah baa loo cawda laakiin maamulka gobolka iyo maamulka degmada waxaan ku codsanaynaa iyo gudiyada abaaraha in si gaar ah loo soo eego jiidahan si kastaba ha ahaatee dadka bariga magaalada ceer gaabo ayaa dhawaaqyadoodu isugu soo biyashubanayeen sidii caawimo degdeg ah ay u heli lahaayeen cabdiraxmaan axmed ilsar star tv bariga magaalada ceer gaabo